ذات وأدين سلاب دمان أصحاب تيدا ما أنتوا حال رواينا لأستو أيكي إن شاء الله ولي ويسعطا اسكو ديار انتي وحوال التانك إن شاء الله وحنا دمان بملاحظة حريسة نقدمان وقتي وحواي واسك عروية لكن أمور وقتي جيدي سماتها على دهي dad badan soo dhayna dhashay ku maleeniye ina way weeli ma dhalin waqtigeega suga insha Allah waqti badan ay haray waqti saas badan ma had wax yar ay haray insha Allah en bisha dambu waxa way war ma jir cunigina aan la soo saara marka adii la yiraahdo ay kee u socda adiga u socda adiga yar ay iga dhiman ee Malaysia حواي قلبي هو كل اللي لسك سو بحه مركي حوجا ومركي لسه كوع وديجا كتيب قرحة كل شيء مكتئ لكن قلبي هو كله وكاي هذا استو روب روب نو أنا جرا عرق ومو مقد قلبي لسك سو بحه لسك أديكته مرك هذا حاب الدور بده أي كيس كأدد أيام ما أنا مشي أور وريجي حواي هذا نوح سو أنف أو wax soo soo gagtay xarawa guriga marka la rajiyay tan aan isoo oo isoo gali alaabta markii imaaneysa ya hadii aan la yiraahdo waxa oo taashka wax ka bedelay calshan sit roomka wax ka bedelay laakiin qolkeygana insha Allah idinkan iyo kaasna idin la soo wadaaga waa dhameystira waxa halku madina iga maqnaay kumadin kale ay imaade hada ee teelootki oo xeelasa ay imaade marka anaga waxa waaye meesha aan alaabta ka rabo waxa markaas arabo ma yeelan laakiin markii imaadaan way isoo sheegaan kadibna soo xataa hada markaas saaraba hadii la socod wanaagsan ay kiya socda waa ka marka aan hadu waxa joogna albaabka waxa rabnaa inaad galno ay kiya albaabka laga gali lahaa inaad ka galna rabnaa insha Allah ana Ridwan Ilyas waay waa soo aanayna albaabka saad ka galeena insha Allah soo dhawaada albaabka laga galay ay kee in dhinacaas meel laba meel lay galo leeyahay meeshan laakiin hadda xaq soo dagtay maytoonka aktiisa oo soo dagtay ee baawurka ee kadib meehan ak soo gala insha Allah de ila yiraahdo way dheertahay kasto waa soo waa idin soo ka gaabina marka hadda waa soo galay qaybtii oo kor la sii koraya oo sii koraya kadibna hoos soo degana masha Allah maanta waa la soo socday in badan laakiin hadda qaybtan oo kasoo ka bilaabana waa kasoo jeedin masha Allah way amirin yihiin alaab walba yaalo nooc walba ay qalab wax walba waa ka helaysa marka qaybahan ee timirnaan oo socona hadda waa qaybtii cuntada meeshan neeti hadda gudaha hor u soo galay kadib waxa fiirnooyaa hadda dahmankii waa kuwaan waxa raba guriga inaa ka dhigo grey iyo blue ganeeti kalarkan laakiin hadda dahaneeti gurigeyga aad u dheer yahay miyi cajiban uu gaaban yahay waa kasoo tagay nacan kala imaana dahidan kala dhinacana fiirna Ridwan Ilyas ay la shaqeynooyin marka masha Allah wax waay wax walba keliisa ay ki khalbo dhan barkimo dhan ayithin marka da barkimaha neetina dadka badankooda ma ogi ma yaqaanina umaleena marka ana hata waraadinay waxa iga kaalmeeyay ama garab igu siiyay walaashay xamiida Soomaali maam ilaahay khiraasiyo marka ida isa sabirtay ay ki ido joogto marka noocay isa sheegtay anu raadina iga aweebedina inta kala ku wasa dhigi jire marka iga hadda marka soo gala iga og macnaa iga meesh u yaalo aan dhahay sabirkan tusay marka intaana rabaa marka soo waxay dhahayn ma hayno kulaha waxa dhahay ma hayno war ma ahe ay ki u yaala idaade walaashay marka fiiribo sidii meehas ugu arkay marka markii la furo waa barkimaha oo inserta oo macnaha dhaxda jug markii laga siiyo aan soo naxsameen oo bajax bajax ah oo noqona masha Allah ma qaybtaana waa qaybtiina lalka meehana waa ay frame frame mid oo darbiga lagu dhigsado hata waa soo doontay
waraba marka ee xabad frame ka baxsaday darbiga soo marka meesha fadhino aniga saxaf si qurux badan ku soo baxo waa ujeedin qalab kaan oo dhan oo sharaxaad ah yaalo ay ki marka meeshaan ay tuna waa qaybta shumacyada een arshan iyo fenusyada marka hal fenus ka qaatay oo guriga hal xabo la yaa u baahanay guriga ay fenus fenus badan ay yaalo marka ma rabo inaad badsado fenusada marka wixii hore waxa waa ani bis waayo baad markii adeegan aa galay wixii hore dhan way isoo ureen marka waxyaalaha neeti oo hadda aan rabo inaan gato leen lehemi u hayaabo marka waakana ay khalab waayaala qurux badan maasha allah waxway meeshaan neeti hadane waa nook aad u dheertahay maanta waa daalay saa u socday ay kii waxaa dhahay waaba ku daalay bisa u socday marka waa kuwaan ay khalaba yaalo nalalka waa nalalkii oo macnaha bebenateeda la iskare nalalkaas waaye marka ubaxyadan itin aad iyo aad u jeclahay hal ubaxa ka qaatay kuwaan waa qurux guryaha qurxi ka dhigayaan marka maasha allah fresh waaye biyo ku shubeysaa kadib hal geesa dhinaca iska dhigay markaa sharaxay anaa idin tusa hal xaba geeda ka qaatay kan marka si qurux badan guriga wuu bilaa guriga asaa bilaayo asaa quruxdiisa soo saaray ubaxyadan waxaaniti marka maasha allah ubaxyadan aad u jeclahay marka geeska dhinac tv-ga agtiisa ama dhinac fadhiga agtiisa hadaa iska dhigatid qurux oo ka dhigaa guriga wuu soo ifinaa qaybtaanna waa maacuun ay maacuun waaye maasha allah maacuuntooda xataa rakhiis waaye wax qaali ah ma aha hadaa aragtay labo ringad laba ringad saxmanka dhan laba ringad calshaan kuwaan ma ahaya kuwa caadiga oo cadcadka ah maasha waaka waa ujeedin had sadkaan oo dhan labaad sagaal ringad le waaye mancan ringadkan waxa waaye marka labaad sagaalka ringad adhahay qofka sacuudiga jooga riyaaliinka camal waaye calshaan laba riyaal labaatan riyaal labaad sagaal riyaal soddon riyaal camal waaye moogi doolar ahaanne afarta ringad ah doolarkii hal doolar eh meeshaan afar ringad hal doolar waaye marka saasa loo xisaaba qeybahana waa qeybihii sokorta iyo kuwa lagu shishubaaye marka maasha allah waaka waa lasoo daale weli waa la socdaa ya soo dhawaada marka asxaabteeda wallaahi bilaa horta aykee hadaa imaadad oo ku dhex dhumay waa ku dhex wareeray mafahantay maasha allah kulli meesha joognaa hadda marka horta maasha allah waxeeda marka waa lasoo daalay ilaahad waa la socdaa qaybtaaneetina waa nalalka nalkan cadka aad u jeclaada ani yaa ujeeda ani waa kana wixiiga waa wataa waa socdaa iyo frameka idin sheega waa soo qaatay barkimaha waa soo qaatay marka waa socdaa wili hoosheedii waa wadaa marka nalalkan aada fiirinooya wallahi waa ka helay aad iyo aad qurux laakiinse mar kale u imaana aa ka gadanaa qeybihii waxaa ku wareegooyaa oo fenusada wili ku wareegooyaa halka hal fenusaa rabaa inaa qaato waxyadaaneetina hal xabaa ka qaatay eegana maasha allah guriga way ifinayaan calshaan waxa cagaarka eh sembar guriga wuu qurxinaa ridwaanaa dhahay hal xaba ii soo bixi hooya dhahay marka waa kuwaan quruxay kaaga dhigayaan wallaahi hal geesaa iska saareysaa ujeeda calshaan marka geedka uu ku jiro wuu soo daadaadana camal waxa uu soo daadana camal waay hadda waa la daalay marka jalaataa la cunooyaa saa ujeedin maasha allah ciyaalku waa soo daaleen saa loo socday alaabteena waa soo qaadanay anigiinoo qaata bilaayaa taaganaya kudha waa daalay marka waxay dhaheen jalaata rabnaa iyo meesha kalead waxaa aadeynaa macdonald aad u jecel yihiin cashaa soo siinaa marka faloogeena intaas kusoo gabagabeena waxaa kafilaa inaad ka hesheen waxyaalaha aa soo gatay marka markaa guriga idinku sharaxayana waa idin soo deynaa kolay already fadhiga waa bedelay hadda fadhi kalaa ku bedelay fadhiga markaa la ii keenaya guriga markii la ranjiyeynaya all think waa arkeysiin inshaa allah soo dhawaada.